dowladda goromaha naga xirto oo ilmaha la wareegana ayada naga gaandheer arruurta wixii meesha isku tageen ha soo tumaan. Inkastoo ay xiran yihiin masaajidda, dugsiyada qur-aanka iyo guud ahaan goobaha cibaadada dalka oo dhan caabuqa COVID-19 dartii, amarkaasna ay dowladdu bixisay dhammaadkii bishii hore, haddana waxaa furan garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta gudaha xeryaha qaxootiga. Waxaan joognaa garoon caruurtii laga soo fasaxay iskuulladii iyo dugsiyadii iyo madaaristii garoonka wada taagan yihiin. Waxaa ii muuqataa dowladdu inay caruurtii waxbarashadii laga xidhay laakiin garoomadii loo fasaxay. Boqolaal dhallinyaro ayaana galab iyo subax kasta si caadiya isugu yimaada, iyagoona ciyaara dareen iyo taxadar la-aan, taasoo ay culimada diinta iyo waxgaradka xeryaha ka dayriyeen. ilmo walba waxaa dhalay waalid baa dhalay, waalidka ilmaha inuu ka dhintana ma rabo, inuu ka silcana ma rabo, inuu ka rafaadana ma rabo. Waxaan waalidiinta ugu baaqaynaa inay caruurtooda ay xajistaan oy guryaha ku haystaan. Waxaa jira rag waaweyn oo 20 jir oo garoomada ku ciyaaraya, kuwa yaryar ah, waa nooc walbay leeyihiin caruurtu. Waalidiinta marka waxba kuu tari mayso hadhowto in ilmahaagii aad markuu soo dhaco aad isbitaal kula cararto cudurka waxaa ka fiican ka hortaga. waalidka marka waxaan u sheegaynaa caruurtooda inay ilaashadaan. Waxaan tegay mid ka mid a garoomada kubadda cagta ee xeryaha ku yaalla oo xilligaasi ka socotay ciyaar saaxiibtinimo. Runtii garoomadu baaruuda way furan yihiin. Khatarta ugu badan bulshada ku wajahana ayaga weeyaan, maxaa yeelay madaaristii iyo iskuulladii iyo dugsi qur-aanadii iyo masaajidda way wada xidhan yihiin. Laakiin garoomadu waa open, salaada subax markii la tukado sidii loo istaago gobolka u dhacaya. Hal garoon maaha, waa garoomada magaalada ku wareegsan oo dhan. Ciyaalkii maxaa yeelay ciyaalkii waxbarasho ku mashquuli maayaan, meel kale ku mashquuli maayaan, xaafadihii ciyaalku way sinaceen. Bannaanka garoomada loo caydinaya ciyaalkii oo dhan waa wax ciyaaraya, wax daawanaya. Marka waxaan leenahay dowladda haddee go'aankeeda hadduu ahaa in meelaha bulshadu isugu timaado la xidho, khatarta ugu badan garoomada ayaa ku haya bulshada. Garoomada dadka in laga xidho waa sida ugu munaasabsan, maxaa yeelay goobii waxbarashada waa laga xidhay, wayna ku jirtay in la xidho, laakiin ma garanaya ayaga waxa loo. Dhallinyaradan oo u muuqday kuwa dareensan khatarta xanuunka adduunka gilgilay, dhanka kalena ay la macaan tahay ciyaarta oo meel adag u maraysa, ayaa buuq iyo foodo bilaabay markay arkeen kaamarada oo aysan jeclaysan. Daayartan oo fasax ka goobaha waxbarashada ayaa waqti badan ku bixiya garoomada, waxayna sameeyeen isdhexgal badan, taas oo ka soo horjeeday talooyinkii caafimaad ee dowladdu ku baaqday ah in la kala fogaado. Waalidiinta dhalay ubadka ayaa baaq loo diray in nin cudur ka keenay Nairobi uu wiilkaaga ku tallaalo oo goobihii uu taagnaa uu wiilkaaga ugu tago. Waa arrinta iyada waa nasiib darro inteeda la'eg. Waalidiinta marka waxaan u sheegaynaa in ay ilmahooda guryaha ku reebtaan, iskuna dayaan inay ka badbaadsadaan aafooyinkan dhacahaya iyo cudurkan coronavirus la leeyahay, hargabkan khatarta ah ee dadka laynaya, baabinaya, sambabada ku dhufanaya iyo neefmareenka. Waa inay ka ilaashadaan caruurtoodii. Dhanka kale, dowladda ayaa laga codsaday in ay siday u xirtay masaajidii iyo goobaha waxbarashada sidoo kale ay u xirto garoomada ay da'yartu isugu yimaadaan. Dowladda Kenya inay masaajidadii naga xidho oo ay iskuulaadkii naga xidhaan oo ay madaaristii naga xidho, garoomadii kubad lagu ciyaara suurtagal maaha taa iyada. Waxaa dhaanta inta garoon lagu ciyaari lahaa kubad iyadoo masaajidada Ilaahay naloo fasaxo, annagoo cibaadaysanayna aan markaa ku dhimanno, taasaa ka khayroon. Marka waxaan leenahay dowladdu garoomada ha naga xidho, caruurtan ciyaaraysa ha la kala caydhiyo, waalidiinta ha loo digo. Dowladdu iyadaa waddanka u talisa, iyadaa amarkeedu uu shaqaynaya, waalidiinta digniin ha siiso. Inkastoo ay dhallinyaradu ka gaabsadeen dhankooda inay saxaafadda la hadlaan, haddana waxay ku adkaysanayaan ciyaaraha kubadda cagta oo sheegeen inay waqtiga isku dhaafinayaan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dadaab.